waxmaanta magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo soo gaaray wafdi wasiirra oo ka socda xukuumadda Soomaaliland kuwaas oo shacabka magaalada Ceer Gaabo kala qayb gali doona xuska maalinta 18ka May ee maalinta berri wafdigan ka kooban wasiirrada oo ka soo kicitimay caasimadda Hargeysa waxa intii ay jidka ku jireen siyaabo kala duwan loogu soo dhaweeyay deegaanada galbeedka magaalada Ceer Gaabo waxana wasiirku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland oo wafdigan ka soo horeeyay si balaaran loogu soo dhaweeyay degmada Yufle ee galbeedka magaalada Ceer Gaabo wasiirrada kalena waxaanu leenahay soo dhawaada wasiirkana waxaanu leenahay soo dhawaatay si dhawow mudane maxamuud warsame jaamac oo jooga maanta magaalada Yufle oo ah runtii baradii uu markaa xildhibaanka u ahaa ee uu ka soo baxay waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan mudane wasiir inaad maanta aad gobolka Sanaad aad noogu timaado imaashadaada afdoon ugu faraxsanahay waxaanu leenahay gobolka Sanaad ku soo dhawow waxaanu ku codsanaynaa ilbugta ay ku bikaacso isha cadawgu ka dadan waad aragtaan waxa ummad halkaa ku soo dhaweysay oo qoraxda u taagan waxay idin muujinaysaa rabitaanka iyo awoodda uu ku leeyahay gobolka Sanaad waa ninkaasi waa nin aad u nasiib badan waanu ducaynaynaa waanu soo dhaweynaynaa sidaa uu uga dhaxmuray wasiirada iyo xildhibaanadii ka waaweyna ayaanu ka rajaynaynaa inuu waxqabadkiisuna gobolka uga muuqdo haddaan idinka xog gaal warramo safar kooban oo aad u gaaban waanu ku soo gaarnay gobolka Sanaag khaasatan magaalada madaxda degmada Ceer Gaabo waa garanaysaano bulshada reer Soomaaliland 12 bilood ee sanadka hal bil bay ku leedahay bisha May baynu leenahay biribayna inoo bilaabmaysaa waa 18ka May wafdi ballaaran oo wasiirro culus leh oo wasiiradii tunka waaweynaa xukuumadda oo gobolka Sanaag inay munaasibadda 18ka May awgeed farxadda la qaybsadaan oo ay la dabaaldegaan ayaa bartan soo maraya wafdidaas ayaan gogol xaadho ahaa intaasi kadibna waxaa wafdida oo qaar ka mid ah halkaasii soo gaareen u soo kicitimeen magaalada Ceer Gaabo iyagoo mas'uuliyiinta iyo shacab weynaha magaalada Ceer Gaabo si ballaaran ugu soo dhaweeyeen galbeedka magaalada Ceer Gaabo waxaana xubnahan wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha waxbarashada kalluumeysiga cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceer Gaabo iyagoo shaarciyada waaweyn ee magaaladaasi lagu soo wareejiyey aakhirkiina la geeyey guriga martida ee magaalada Ceer Gaabo waxaana halkaasi warbaahinta ugu horeynba kala hadlay bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay labaatan jirsatay oo 18ka May oo ku beegan berrito insha Allah taala idinkuna hadii aad tihiin wasiirada labada wasiir ee imika wasiirka kalluumeysiga wasiir ku-xigeenka maxaan ku idhaahday wasiirada gaashaandhigga waxaan ku soo dhaweynayaa imika sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Cali Buureed sidii loo soo dhaweeyay aad baan uga mahadnaqaynaa dadweynaha iyo madaxda gobolka inoo soo dhaweeyeen marka runtii dee sidaa guddoomiyuhu sheegay munaasabadii 20 guuladii ka soo wareegtay gooni istaagga Soomaaliland ayaan u nimid iyo hawlihii kale oo gobolka wadatashiga ahaa oo dee mar walba loo iman jiray madaxdu iman jirtay xafladdii qabanqaabadii baa lagu jiraa madaxda iyo shacabkuba hawshii bay ku jiraan aad baan idinku hambalyeynaynaa quruxdii iyo sharaftii ka muuqatay magaalada sidoo kale muddadii yaradan magaalada ka maqnaa aad baan waxaan u dareemay bilicda quruxda badan oo laamiyada faraha badan iyo sida isbeddelku uga muuqdo iyadana aad baan u hambalyeynaynaa si kastaba ha ahaatee wafdidan ayaa la filayaa inay shacabka magaalada Ceer Gaabo kala qayb geli doonaan maalinta xuska 18ka May ee berri cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceer Gaabo